هاي أدى عافيمات كوقع بلسان قرامضة مدوابئة مقعيدة الله صويريو WHO أيا كلان كله وحال لغا ييليو تلال كلاغو سمييه دالك إنجريس كيلو دياريي سيدي لوغا قيب قادان لها كهرتقة فافتان كوفيد سغال إتبان دكتور تدروس مدحا قود هاي أدى عافيمات كأدون كي WHO ayaa kulan degdeg ah maanta isugu yeeray khubarada caafimaadka ee dhinacyada sida gaarka u saameeyay talaalkan walwalka laga muujiyay Tedros oo ka duulaya diidmada dalalka Yurub ee talaalkaasi ayaa soo bandhigaya cabashada taagan si loo diiwaan geliyo natiijada ka soo baxda dooda dhinacyada ka qayb galaya kulanka ku qabsoomaya muqaal ka fogaan araga ama video conference ku dhawaad 20 wadan oo qaarada Yurub dhaca ayaa isku raacay diidmada talaalka Oxford AstraZeneca kadib markii dadkii lagu muday lagu arkay dhiigooda oo xinjiroobay halka kuwa kale ay u dhinteen waa go'aan keenay in si degdeg ah wadamada ay ugu tunka weyn yihiin Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Holland ay si cad u diidan qaadashada talaalkaasi ay boqortooyada Ingiriiska ku sheegtay inuu xal u yahay faafitaanka COVID-19 dalalka Afrika waa ay wada qaateen talaalkan oo si bilaash ah loo siiyay boqortooyada UK ayaa sheegtay inay siinayso wadamada danaynaya talaalka inkastoo shirkada soo saartay ay meesha ka saartay jiritaanka cilada lagu dhaliilayo talaalkan Nasriin Maxamed Ibraan Mustaqbal Media Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet